waxay ugu yaabudnay dameerkayga halkaa ku xiran markii ku daafaday ay ololisay in faracdii dadka ka soo gaadhay hadii markaa aan ka fogay waaba shaaxidi laaba ee dhowr walba inta ku daafadii laga dhigay dadna dab qabsaday halkaa iminka dameerkayga waxaan u dhigay inaan shaqada ka qayb qaato oon hawshan wado maxamed cabdikariin saako kale waxay u ahaan jirtay saddex shaqo hadda sistuugu sidii hore waa ku duwan yahay wuxuuna gaadiidkiisii geedka ugu xidhay inuu ka qayb qaato ololaha nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo isugu dhibaato weyn ku haysay markii hore sidoo ii sheegay 17 sano ilaa 17 sano oo xaalad ka shaqeynaysa ha xaal iyo wixii daa hawsha qabanayo dadka laakaan ay la shaqeeyeen halkaa iminka dameerkayga waxaan u dhigay inaan shaqada ka qayb qaato oon hawshan wado oon waddanka hagaajiyo raggii dooxa u googo'ay baan maxamed waxa uu sheegay dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee uu kula kulmay muddadii 17 sano ee ahayd ee uu ka shaqaynayay qarka sare ee dooxa yaabudnay dameerkayga halkaa ku xidhan markii ku daafaday ay ololisay in faracdii dadka ka soo gaadhay hadii markaa aan ka fogay waaba shaaxidi laaba ee dhowr walba inta ku daafadii laga dhigay dadna dab qabsaday wallaahi lama soo koobi karay aad iyo aad waxaasoo qashin la qaaday hawada halkaa markaad istaagto urta sanka kaa xumaanay waxyaalkaa ku dhacaya dooxa imikana waxaanu leenahay de halkaa laga sii wado halkaa laga sii wado halkaa laga sii wado wallaahi waan aad iyo aad baan ugu kalsoon inaan shaqadaydina joojiyo dameerkaygiina halkaa ku xidhan meesha wixii haddii annaga na dhibay inaan wax ka qabanno dadkiiaan wax la qaban farin aad u dirisay bulshada maxaa tahay shaqada kala go'o lahayn baa laga doonayaa bulshada dooxan federaal laga wada naaxiyo dariiqadan la xiray in wax laga qabtaa baa wanaagsan marka dooxan la taargetgareeyo iyagana la baneeyo intan ku jirta suuqa si aan u maro dadka iyo gaadiidka ay u maraan bal adiga caqabadaha kaa hor imaada markaad shaqada maalmeedkaaga ku jirta waxa weeye halkaa markaan ka tago afar mid shan mid annagoo qaadin baan nahay waxnaa maalin walba wada xumaa awoodi markaan halkan ka tago halkaa intaa iminka qasabada yar ee ku taal telesoon hoosteeda laba saacadood saddex saacaad baynu ugu aata intaan halkaa ka baxnaa baan bartaa ka noqonnaa biriishkaanu ka wareegnaa halkaasaanu marraa haddana halkiina markaasi haddana nagu xidhantaa bahal hor iyo daba isla gala halkanaanu ka geli jiray bilaga dooxo halkan iminka guryu yaaliin ee telesoontan halkan qaybtan shaqaalaha markaad marayso dabadeedaanu ka geli jiray meel hoos u taaloo la mari karayahay halkanaanu mari jiray imanka bale fooqa nafkiisa meesha way nagu dhoorantay oo way nagu xidhantay garbi bay noqotay way nagu oday waxaanu codsanay in wadooyinka hoos loo dhigo la dejiyo si dameeraha iyo dadku iyo gaadiidku ay u maraan baabuur baa ku qalibintay maxaad umaleen dameeran baabuur soconaysaa ku qalibintay halkaa imanka dooxa agtiisa insha allahna in la sameeyaa baan dii rajaynayna nalaga hagaajiyo la wado meel xawayaanku mariyo dameero iyo dadkuba la helo oo laga qaado culayskan faraha badan waxaan kusoo gebagabaynaya wadooyinka wax laga qabto marka ugu dambeyso wadooyinkana la isu furo wadooyinkana la furo oo dadka feedhaha ka naaxay wadooyinka degan in la baneeyo oo culayskan faraha badan laga qaado oo dhulkii weyna wada qaaday u ballaaniya wadooyinkii la furo si dadku u mara xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaane star magaalada Hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group